aadan xasan waa aabo soomaaliyeed oo waayeel 70 jir sabool danyar ah haysta shan caruur oo isuma qadaa cunuga ugu weyn uu jira 9 sano asagoo da'daana ayuu guursaday xaaskii ugu horreysay oo ah midda hadda ay wada joogaan oo caruurtaani u dhashay maskax ahaanna u xanuunsan oo xitaa caruurtaan looga tagi karin ama aan lagu aamini karin dhulka ay qoyskani degan yihiin ma ahan mid iyaga ay leeyihiin oo waxa uga dhisan sidaa arkaysaan aqal Soomaali ama horrigaasi dumay aabba aadan waxa uu ahaa markii hore xamaali ka xogsada magaalada Mandheera balse markii dambe iyo damba ay meesha dhigeen caruurtana uusan uga tagi karin hooyadood maadaama maskax ahaanay u xanuunsan tahay haddaba waa kan aabba aadan xasan oo sharaxaya dhibka ay qabaan qoyska uu hormuudka u yahay waxaan soo maray shaqadaydii xamaali baan ahay xamaali 30 sano soo xamaaday lixdan jiraan naa ku guursaday ilmahan dhalay 70 jiraan jira hadda 70 aan jira cunugaygana waa 9 jir kii u weynaa 9 jir wey marka boloodkan dadaale aanay marhi imbiriile kacay laga keena ma aqaan ilmaha meel aan geyna ma aqaan awla kalan ma digaag ma haysto gurigaygana waa kana waa kan sanad soo dhamaadaba waa li qarameya waxaan ku dhisto ma haysto ilaa ilmaha ilaahay baa isii meelan kala geyna ma hayo nin iga qaada iga korina ma haysto islaantana waa tana waa xanuunsanta maskaxada lagu jira markaas way fakani waa soo qabana intaasoo bilowda ay maqnaan ilmahan iyadoo haysata anoo joogana ay fakani ani qaraabaan ku maqana aad intaasoo deena liga rabaa ilmahan u qaada marka dhibkaas ay haysta muslimiintu waxaan ka codsanahay inay kaalmeeyaan meel ay jooganba inay ii gurmadaan oo ay caawiyaan oo gurigii raadiyaan meel aan dawo ilmaan la dego marka saasaana muslimka ilaahay dhammaan ka codsanaya marka ani dhibkayga waa kaas sidoo kale waxaa iyaguna ka marqaati kacay dhibka ay qoyskani qabaan bulshada dariska la'a oo iyagu isugu jira haweenka waxgaradka iyo weliba culimada xaafadda maanta meeshaan aan joogno waxaan codsi aan u dalbaynaa walaalkayni maskiinka ahaa oo xaafaddan degan oo hadduu jeediin wax ku hadla waa maqlaysiin ninkan miskiin buu ahaa agoonimuu soo maray markuu aabiis imanay hooyii xoloosha ku jiraa la yidhi saas agoonimu kusoo koray aabiisna xoolo ma qabin maskiinu ahaa magaalo iska galay xamaal iyo taanbooy soo maray taarikh banu soo maray asagoo 60 jire ayaa gabadhaa lagu daray gabadhan waa xanuunsan tahay waa siduu hadda sheegay gabadhan saas waa xanuunsan tahay markasta qur'aan saara la geeyaa tabar ugu geysta ma haysto maskiin ma u jeediin ilmihi u weynaa cunug u weynaa waad aragtiin waa 9 jir nina 70 sano jiro oo cunug u weynaa 9 sano jiro kolleyno wax dhalay oo muslime oo binaadine kolay dhibka jir waa yaqaan waa danqanaya bulood uu leeyahay ma haysto buloodkan nin qaraabaas kalaha oo islaame oo hadda muddisiyo degnaa gurigan horri u jeediin markuu ka dambuba jiraamaha masaajidkii maartay akhyaarta maartay u gargaar jirtay oo loo dhisi jiray haddan waa kan waa dumi waad arkaysiin sanadkan ma dum sanadkan kala dhis sanadkan dumi sanadkan dhim waxay waxna lagu jiraa hadda waxaa maartay aan u baahanay inaan qaraabadii muslimiinta meel joogaan meel laga maqlaanba aan u sheegno waxaan rabnaa muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ninkii Ilaahay wuxuu dhiibay waxaan rabnaa miskiinka in la soo gargaaro walaalyaalo walaalyaalo Soomaaliye islaamo ummadda Nabi Maxamed wixii danqanayo islaamkan ummadan ha loo gargaaro ummad masaakiin ah oo gaajaysan oo dhibaataysan oon guri qabin oon hooy qabin oo awlaad yar yar qabaan oon aabihii xoog lahayn maamada dhiman tahay ayaa meesha jiiraan kaayna ah jiiraan baan nahay saasaana soo kacisay Soomaali weyna loo sheegayo li yiri saasaan u soo kacanay tafada lisaana ummadda Nabi Maxamed cidaan ha u soo gargaar ha loo soo gargaar ha loo soo gargaaro waxaan filinaa balood oo qof masaakiin degan isagana aan lahayn ayaan fadhinaa waxaan codsanaynaa ummadda Ilaahay naxariis geliyay xoolaha na siiyey oo ninkan u soo gargaartaan gurigii waa ku dumay
aruurtiis waa yaryar yihiin, isagu waa 70 jir, guri ma qabo, xoolo ma qabo, aruur oo 5 ah iyo naag oo jirin ayaa la jirtaa la qabaa oo idan wax u qabataan, kiina arkaayo, kiina maqlaayo. Aad si fiican noo dhageysataan ayaan rabnaa insha Allah. Waa idin doonina Ilaahay, aan idin tuugaynaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in ninkii nin odoon dhibaataysan dhibaatada ka baxaya maalinta qiyaamo oo dadka isku wareersan yihiin inaa dhibaato laga baxanayo. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Al-Fakhri, warbaahinta Ista Mandera.